ka arrimaha bulshada oo todobaadkan aanu ku wareysanayno xidigta Maraykanka haysata hooyada business womanka ah isla mar ahaantaasna ah marka la kaftano milkiilaha TikTok ملايين dad ah oo Soomaali ah ayaa jiniba ayaa ku xiran Cali Xamza weeye oo aad si fiican u taqaanaan markii uu horeeyso magaceeda ay sheegtay weeye social media ma jecla magaceeda soo dhigto laakiin way nagu ixtiraamtay Cali waxa yar fara badan maanu ka wareysan doonaa nolosheeda ganacsigeeda horumarkeeda iyo waliba darsiyada laga baran karo iyo caqabadaha horyaalla gabar xijaaban oo Soomaali ah inay ganacsi samaysato ay markaa dunida la tartanto sharaf iyo karaamo ii tahay soo dhow walaashay Thank you, Walalki. Thank you for inviting me. Oh, man, so waqti qaadati. Oh, you know, oh, man, so this is my first time, you know, interview. Waqaf, sifi arafa abi. Okay, I'm at Adelina. Thank you. Thank you. Dadka aan ku qoonin oo just arka video yaashaada kaliya bal noo sheeg adiga naftaada iyo noloshaada wax yar ku saabsan goorma Mareykanka timid xaggee ku dhalatay meeqa jir ayaa markaa Mareykanka timid Well, I came when I was 9 years old. Af Somali geesas mu fiicno, but I'm going to try. Tagaas san ano ku jira inta imaade. 1997, September 12 inta imani. Nashville mail or another state ano so digi Nashville, Tennessee ala daha. I came with my sister, iyo ninket, iyo family kit, iyo my uncle, my cousins ala imani. Marka hageet toosugu imaate markaas. إلهي سبحانه وتعالى كو بركي آمين آمين ما شاء الله كو رهيسنا الله سيو كو أنا أهيستنا إلهي سبحانه وتعالى آمين and هو ياشو كورينو ينقعنا أتاقي لك إلهي جنة الله يقليو ما شاء الله is a huge challenge ما يخجينا أوير if you don't mind me asking 11 years old 11 years أوير ما شاء الله the right. oldest is 23 the oldest is 23 دكا صاحب بضاء أو social media كارحرا وحي ليهين aan lix arruur aan waa ordaysa ma sha Allah fid ba tahay what is the secret cuntana waa cunta maalin kasta walaa there's nothing secret adoo yaraan markii lagu arooso you know muruga dila dhahay oo lagu duqoonaa ana ku duqoon lahay raising six kids is not easy but yaraan markii ku aroostii oo yaraan ilmihii ku dhashi ilmihii adaa la soo koroosa xawaa marka dhiirri gelinaysa ama encourage gareynaysa yaraanta in lagu guursado qofka intuu yar yahay dhalinyaradii I want to recommend it to everyone because this can mental ka you know maska hadalka bil aadanka it's not the same no it comes with a lot and if you cannot handle it I don't know ana iska hadli kara you know strongness ka you know toughness ka you have to be tough because ilma tahay your brain is not that maska hada iyo وحبه ما كلا اوكتي يو نو هدنا دونكا الما كينيسي ريسبونسبيلتي يا كاجرا سو اذا بالما اذا الما تهاي اتنشن وبا هانت هاي او لاف كي وبا هانت ادنا الما سي كورينوسا سبيشال باك تو باك او يو نو تتك يرانكو كو اروساين او الما ها باك تو باك ودا لاين اي وود ريكومند ات هذه يا دكتور هو فيري وايز ماتشور تهاي لباتن سنه اتليست Labatan sono mis labatan ilo, I feel like it's a perfect age. Because maska hada is a fool, so you know wixi fi'an I wixi xunwa kalaka sesa. Waya. And hoya tahay, arura kurnisa, business woman ba tahay, waxana ba mirlu iran ka hadal no. Untada makhaida, hotelka, dreamka, hard worka, and ear reward ka also, mashallah. Dawadiyal, and Ali waxa ay samaysay, waxa ad iya ad iya ad logu farhawi. إنه مخايد سميسي أيضو شيفتها عمتدي كارنيسو صومالي كريه ما إيبسانيان أجنبي جيواني أركاي عمتدي نسي وفي عمتهاي موفبراوي إيا ملاي نوصو سعود من رؤيسي موفبراوي ملاي سليد معساري أنكو عمتدي أخوي دينا نوصو ميجرتي باك هوم It was a good quality food جيري جيري you know or like tasty بريسك يوحاس then it was like I cannot describe it
So, especially American Mickey Imani, it's not the same type of has mihili sinta. halkaasi igu hay video aan jecelahay daawadayaasha la wadaago. ninkii shaqaysanina la sheegis xaaraan waay mugo waa jecla qofkii kan soo sameeyey. Anyways, maanta muufu baraawo aani tusuuya ku dheh birteen waxa ka sheegina, okay? Muufuday ku maqnaada, wajigay ku maqnaadinina, okay? Muufuda saas kuus kuus ku soo baxa waay. Waxa ku cuni kartiin malaayni xaas, saliid macsar kor ku shubo, shaahi. Sorry. And no problem. Muqaalkaas dad video maxay ku xasuusinaysaa? Wallahi, that's the time horto oo chef nimada gale, masha Allah. One of my good friend, her name is Maimuna. You know, ila dream kan igalisi, masha Allah. It was through contest that hi Willy, you know. Couldn't imagine. I couldn't imagine or matter. Oh, like mother aan ila ICC, you know, the name Malia's or Manta Malia, Chef Malia ila ICC, you know. A restaurant magaciisu waxa laha flavors from afar, California, yeah, like you guys can search it as well. Sure. But dream cake meshu ka bilawati. It took step by step manta. Man, I never thought manta chef on nokona millions of people ukarina, you know, thousands of people ukarina. Man, I never needed the magilinin. But I was the type of person I like to try. No matter how many time order, or no matter how many time I fail, I keep doing it. And especially like that ko picky guy hajiri, like, you know, into the milky milk so gato or somewhere else. I was just that picky child that hajiri. Right, right. So I come out with my own creation al sobha. Ali, 1 second. My voice is coming back to me. And you're frozen. You can't. Oh. Don't mind. Daawad aan soo dhaweynaynaa Cali aan kala sheekaysanaynaa horumarka dadaalka iyo ganacsiga ay wado. Yeah, now we can see. Well, trying to get out the kid, but I'm not sure. Hooyo, gurigana way wadataa, waajibkeedii gudanaysaa. Waa kartaa Cali. Adi marka ma college iyo jaamacad baad ku soo baratay wax kariska, mise guriga ku baratay adaa iska bartay iskaaga? I went to school for it. And then how I said college adi, normal college adi. I graduated from high school. So it's not easy thing. Oh, just jikade the kasoba hai, cooking for millions of people. No. So, and what are the challenges? Like what? Like challenge, yes, or that, you know, or until it's the karilema hai. It comes with mind, maskahu ko imada, techniku ko imada, you know, I don't know how to describe it, like, jikalas marki galo, I feel like I don't kada nahir mama. So I come out with my own wihiga samana, and I know how to do it. And so it's your recipe? I come out with different recipes. I come out with my own recipes, especially at the spices saka. I don't just choose one country le maadi, then I go marksuqa ado, different spices are kalafiria, just to see what kind of what the spices does kanna muhusumaya, you know. Waxaan ognahay hodelada ama makhayaduhu waa very hard work weeye. Waxaan arkayna adigoo box dhan oo banaana wada, and let's watch that and see how it goes. Daaliya shopping la sameeya Malia's Kitchen amaanta la soo adeegaya Soomaali Maxamed waxa arwaani tuso xoogo ku shaqeysto dhididkayga oo daacad wax kasta ku geliyo wallahi billahi. So maanta xarwaani tuso baakiyashan saan u culays aqaada gaariga saas u jiidin ajijiida maalin kasta fiirihii waa jajabay manoolo bal alxamdulilah ilaahay waxaa ka tooga oo caafimaadkay ilaahay igma iga qaado lix lixaadee ba ilaahay hadii isiiyo waa shaqaysanaa dhididkiiga ku shaqaysanaa xooggeyga aa faamilkayga ku korinaa maanta wax ka macaan badan male. So waxaa rabaa inta ii soo ducaysiin makhaayo qurux badan aa rabaa before oo contract gay kan ii dhammaanin oo raqiis ah oo ma sabir iska qaqaadiin Malia's Kitchen aa jooga inta dhihdiina rabaa please ii soo duceeya oo niyadeeda oo qalbigeeda wixii rabo ilaahay ii sahdo iyo wixii shirna ilaahay iga dheereeyo please ii soo duceeya and come support Malia's Kitchen. I love you guys for the sake of Allah. Magartay Aliya, and there you go, shopping kiwa samaynaysaa feriya ku jajabay, and
waxa joogta shopping ki cuntada adaa karanaya is very tough environment. Oh yeah, you can see tire koji kadan ba wa hasnan horta makhayo wallahi dadka easy umalayan. It's not easy because you're the chef, you're the wax kastana. I'm the cashier, the server, the cooker, and I have half of Kalo, my co-worker ila shaqay. So is this me and her? I cannot even afford qof kalo wax iso sameyo. So I like to go do my own shopping, even though waxas da uleyska la qaadayo. And shopping, guriga amal mahay. We're talking about every other day I shopping la ada. Good quality food oo giliya. Just cuntada iska kari lahata maayin. Walaay, shopping markii aado, wax oo niyadeeda u jeclahay, ugu macaan badan yahay aa soo gada. So my customer can feel happy. Well, yeah. I am sure they are very satisfied. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, and you have a big dream. Riyo weyn baa leedahay. Maxaa nooga sheegi kartaa mustaqbalka, maxaa soo socda mustaqbalka dhow iyo kan fogba insha Allah? Insha Allah, hadda meesha aan ku jiro waa ka baxaya the end of next month, ka baxaya August. So meel waxaa rajaynayaa oo fiican ah oo maanta dadkayguna u dhowahay oo dadkayga dhanna iimaanayaan. Oh, good. Oh, like is affordable. Eh, had mesh ani kujiro $1,000. Basically, I'm working for free. So had the halsana this feel kujira. Oh, I want to go big. I'm not the kind of person I give up. No matter what you do, I don't give up. I cry about it and I move on, because I feel like, you know, building your dream, it takes a step. So each step oqalto kudadi, do not give up. I keep going up. That's what I want. Because I give up low mara asani gudadi, and still need, this is my third one, why that I never give up waforana, because the whole purpose of Manta California ugusu guri or Minneapolis Manta dadkeega or badan arke or Somalia shi digeega arke, I was so happy had a good quality cuntada oo qalbiga laga furay oo laga karinay u keenay, you know. So I'm still not giving up. Dadka ajnabiga cuntada karisay markay dhadhamiyaan cunto Soomaaliga maxay dhahaan? Oh my god. They wallahi bila misfalino, wallahi bila misfalino. You have no idea. Different countries are ukari. Everyone, and you can google me up. Had google diga shi Maliya Hamza diga liso arkesa, what I did, where I came from, kulu arkesa. But everyone that comes wallahi into the order to me. Every time, كلهم والله حواسون أقلان. الحمد لله ما أنت إجارك يجي ما بيحلهاني، ما أنت أذيك يجي ما يجي صوب بيحلهاني، ما أنت أنا ماي كوركر كي يجي نمسيلهن لعك. مرهرة المقايد الحيل هاي. الحمد لله I appreciate it from all the customers I got. داود يال عليا وشاينين استار حقيقة وحاي سميني ذلك هو يلي حرورة كرنيسة. oo haddana shaqeynaysa full time, hooyannimadu waa full time iyo half, makhaayadna ka shaqeysid oo adigu wax karinaysid oo dadkii cuntadii siinaysid shoppingkii aadaysid, waa hawl kale oo dhan oo u baahan askar dhan inay ka shaqeyso. Mashaallah, waxay ku tusisaa gabadha soomaalida ah inay tahay qof karti badan, adkaysi badan, dadaal badan, shaqeysanaysa, horumar doonaysa. Lix caruur ku riskooda qurba lagu korinayo ama Mareykanka ama Ingiriiska, is really really hard. So waxaan rabaa inaan ku dhaho mabruuk boqolkiiba boqol, waa kugu faraxsanahay aragtidaada, dadaalka. Role model baa u tahay dad fara badan oo doonaya inay ganacsi sameeyaan, hooyooyin ah ayagoo guryahooda jooga ganacsi samayn karaan. The world is online now. One thing that I always tell everyone, no matter wixii adduunkan kugu dhacay, it's all about test. Horta adduunkan test aa u joognaa. Don't think wax kasta easy ku imaanay. You have to work for it. So don't add the hand manta, I failed on this, mar kale ma samayn kari. I know horta naagaheena Soomaaliyeesha, we are very strong. Horta mashallah, we are very strong. When it comes to be business, when it comes to be ideas, manta dhiigayga Soomaali ka imaada, I'm so proud. Bema ku sheegaa wallahi. Manta aqliga aniga ugu jiro ma heli lahaani. But all what I want to say, do not give up. No matter what, do not give up. Qalbigana iska dilin, maynkana iska dilin. Adiyaad tala adiyaad wanaagsan way. Waanogahay maanta waa shaqeynaysay, waa daalantahay, waa ku fasaxaya. Waxaan ka mahadcelinayaa waqtigaaga, dadaalka ahaysid iyo hawsha ahaysid,
sky is the limit baa liraada waxaan ku rajaynaynaa magacaaga meel walba maraykanka iyo caalamka lagu soo qoro meel kastaa restaurant ka furti magacaaga ku qoraya meel kasta ka furtaa rawa and by ninkii imanaysiin by dadkayga imaanaya support garanayaan other dream can make my dream come true it will definitely come true waxaan jeclaan mahad celiya caaliya xamza oo hooyo soomaaliyeeda shaqaysanaysa ganacsata ah isla mar ahaantaasna dadaalkeeda iyo xirfadeeda iyo fikirkeeda bulshada soomaaliyeed iyo ajnabiga u soo bandhigtay dhaqankeena inaan ku faano aan u soo bandhigno bulshada dunida aad iyo aad baa loogu baahan yahay cuntada soomaalidu haatan waxaa muuqata baraha bulshada inay si xoog u haysata caalamkuna ay arkayaan cuntadan inay ka fiican tahay cuntooyinka dadka kale ay cunaan I'm very proud of you my young sister thank you Walaalkay thank you for taking the time and thank you waxaan jeclaan mahad celiyo ambassador maxamed cali america oo guldhig u ahaa wareysigaar inuu baxo cali boqolkiiba boqol waa mahadsantahay daawadaal idinkuna waa mahadsantihiin intaan kaloo kale dib u kulmi doono عالية أو حديقها مريسة أنا أركض Thank you. Thank you, Abu. Thank you, Alaba.